بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلا وناكسن دا وضيال كسو دا وضا برنامج كيني دبك هادل وبرنامج كيني توس كاها يان آلا بكاغا ورمي تشخي وراركي ودن بيهي سومالي دا سيدا الله سعطان بمدحويناها سومالي محمد عبد الله فرماتشو ايا حالي وحا ودولي ودن كا كونغو هالكاسيو مغالا دا كينشاسا وحالي هبين نمك دغي isla markaasina maanta waxa uu kulan ku la yeeshay magaalada Kinshasa madaxweynaha waddankaasi Congo Felix oo dabcan ay ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah. Hadaba madaxweynaha waddankaasi ayaa dabcan Twitter kooban ama war kooban oo qoraal ah oo ku soo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku codsaday madaxweynaha waddankaasi Congo in uu dhexdhexaadiyo ama uu heshiisiyo kaalin weyn ay ka qaato ama uu ka qaatay isagoo dabcan midowga Afrika wakiilka sidii ay u wada hadli lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee Saamileyda ama Saamileyda siyaasadda ee Soomaalida iyadoo dabcan wada hadalkaasina ay hoggaaminayaan dad Soomaaliyeed dabcan madaxweynaha Congo Twitterkiisa kuma jirta intaasi balse waxa uu madaxweynaha Congo ino sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku codsaday in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo dadka Soomaaliyeed ee saamilayda siyaasadda si looga hirshiyo arrimaha doorashooyinka ama doorashooyin waqtigooda ku dhaca. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo iyaduna qoraal kooban soo saartay ayaa iyaduna sheegtay dhinaceeda ama cadeysay in warkaasi uu yahay mid jira isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay arrintaasi soo dhaweynayaan in midowga Afrika ay door muhiima ka qaataan. Waxay ku dareen weliba hadalka in arrintaasi ay dad Soomaaliyeed hoggaamin doonaan midowga Afrikana ay ku yeelan doonaan fududayn iyo in la isu keeno dadka Soomaaliyeed ee saamilayda si looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba marka aan fiirino madaxweyne Farmaajo ayaa ku codsaday madaxweynaha Congo in uu fududeeyo wada hadalada dhexmara xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka kuwaasi oo diidan muddo kordhinta loo sameeyay. Madaxtooyada Congo ayaa goor dhaweey shaacisay in madaxweyne Farmaajo codsigan u sameeyay maadaama uu madaxweynaha Congo hadda uu hayo xilka gudoomiyaha midowga Afrika. Congo ayaa sheegtay codsiga madaxweyne Farmaajo in madaxweynahoodu ka aqbalay isla markaasina uu fulin doono codsigaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sida ay macquul ku noqonayso in waddanka Congo ama midowga Afrika aan idhaahde uu dhexdhexaadiyo dadka Soomaaliyeed ee saamilayda siyaasadda isla markaasina madaxweyne Farmaajo inta uu dadkii Soomaaliyeed ee saamilayda la heshiin waayo uu midowga Afrika codsi u dirsado in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo dadka Soomaaliyeed. Geesta kale, kulankaasi maanta ka dhacay magaalada Kinshasa ee waddankaasi Congo, markii uu soo idlaaday ee dabcan dhexmaray labada madaxweyne, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo ay soo saartay waxaa lagu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Mudane Felix Tshisekedi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay'adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxaa horyaala caqabada adag oo isku mid ah oo ay tahay in aan iska kaashanno si aan u xaqiijinno horumarka labadeenna shacab. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah xagjirnimada, saboolnimada, shaqo la'aanta dhalinyarada iyo argagixisada caadeysatay carqaladaynta hor u socodka dalalkeenna. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Mudane Felix Tshisekedi oo ah madaxweynaha midowga Afrika
oo ah madaxweynaha midowga Afrika ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyay aqbalaadda casuumaadda ay u fidiyeen isaga oo bogaadiyay guulaha la taaban karo ee ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsadeen. Labada madaxweyne oo kulankoodu ka dhacay aagga midowga Afrika ee caasimadda Kinshasa ayaa si wada jira u xoojiyay muhiimadda ay labada dal u leedahay in ay yeeshaan xiriir iskaashi oo ku dhisan ka wada shaqaynta danaha labada qaran iyo sida ay lagama maarmaan u tahay kor u qaadida xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, diblomaasiyiin iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey warkaasi lagu soo daabacay madaxtooyada waddanka Soomaaliya ee Filla Soomaaliya. Haddaba inta aynaan halkaasi ka gudbin, aan idinku duwo muuqaal yar oo muujinaya kulankaasi ay maanta yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo weliba Congo. Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar isagoo la kulmay madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Union-ka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo madaxweyne Tshisekedi oo ah African Union-ka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Afrika ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Afrika ay hoggaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa dabcan muuqaalka kulankaasi dhexmaray labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Congo, iyo dabcan hadalkaasi kooban ee ka dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu dabcan ka sheegay halkaasi. Wasiirku kama uusan hadal dabcan arrinta la xidhiidha in madaxweyne Farmaajo uu codsi u gudbiyey madaxweynaha Congo ahna gudoomiyaha midowga Afrika, isla markaasina uu ku codsaday in uu dhexdhexaadiyo isaga iyo saamilayda siyaasadda. Arrintaasi ayaa dabcan xasaasiyadeeda wadata, dadka Soomaaliyeedna ibraha bulshada caawa si weyn isugula wadaagayaan. Nuxurka codsigaasna waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo ku codsaday dhiggiisa jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo in uu fududeeyo wada hadal dhexmara dowladda Soomaaliya iyo saamilayda siyaasadeed ee Soomaalida. Madaxweyne Tshisekedi oo hadda haya xilka midowga Afrika ayaa ka aqbalay dalabkaasi madaxweyne Farmaajo, wuxuuna xusay inay tahay in Afrikaanku ay iyagu dhexdooda xallistaan arrimahooda halkii ay cid kale xallin lahayd. Arrintan waxa ay dood badan ka dhaxabuurtay dadka Soomaaliyeed, isla markaasina waxa caawa baraha bulshada sida barta siyaasiyiinta iyo dhalinyarada waayadii ugu dambeysay kulmisay ee Clubhouse
aad loogu hadalhayaa ama looga doodaya sida ay macquul ku tahay in madaxweyne farmaajo uu Kinshasa geeyo in ay dadka Soomaaliyeed dhexdhexaadiso isla markaasina madaxweynaha waddankaasi Shikedi uu isagu noqdo qofka dhexdhexaadiya madaxweyne farmaajo xukuumadiisa iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda haday noqon lahayd midowga musharaxiinta iyo sidoo oo kale labada dowlad goboleed iyagu ka aragti duwan ama ka soo horjeeda madaxweyne farmaajo arintaasi waxa ay dad badan oo Soomaaliyeed qabaan inaysan macquul ahayn isla markaasina madaxweynaha in uu la heshiin waayo isagu dadkii Soomaaliyeed uu madaxweynaha u ahaa isla markaasina uu wadamo kale u aado in ay dhexdhexaadiyaan inay tahay arrin meel ka dhaca dhinaca kale oo dabcan waxa ay markaasi dadkaasi eed u jeedinayaan madaxweyne farmaajo geesta kale waxa ay dad badan oo Soomaaliyeed ku doodayaan inay tahay arrintani bilow fiican isla markaasina madaxweyne farmaajo uu qaaday tallaabo wanaagsan kadib markii uu ka doorbiday in cid walbaba ay markaasi dhexdhexaadiso inay xabadi ka dhacdo gudaha Soomaaliya oo dabcan la islaayo in uu ka doorbiday in midowga Afrika oo dad Afrikaana oo maaragtay Soomaaliyana ay ka mid tahay inay iyagu dhexdhexaadiyaan oo ay door ku yeeshaan inay isu soo dhaweeyaan dadka Soomaaliyeed kale irdhoobay siyaasadda isku haya. Si kastaba ha noqotee, wixii waraya ka soo kordha gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa. Waa Nuur Maxamed Cabdi oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay intaasi oo kooban ama barnaamijkaasi kooban ayaan rabay inaan idinku update gareeyo. Tan iyo kulan dambe sidaas iyo fiya maalin leh.